qaramada midoobay ayaa waxay sheegtay in Saudiga uu xanibay in la baaro sababihii ka dambeeyay dilka wariye Jamal Qashuqi. Saudi Arabiya ayaa waxay si xad dhaaf ah u xanibtay una wiiqday awoodii Turkiga uu ku baari lahaa dilka wariye Jamal. Qabiir qaramada midoobay ka tirsan ayaa sidaasi sheegay. Warbixin hore dhaca oo ku saabsan baaritaanka ayaa waxay sheegaysaa in Turkiga aanan laga ogoleyn in uu galo qunsuliyadda muddo 13 cisho halkaasi oo ah goobta lagu dilay wariye Jamal. Qashuqi ayaa markii ugu dambeysay la arkayay isagoo nool wuxuu una galayay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul 2 bishii Oktoobar ee sanadkii hore. 59 jirka ayaa wuxuu wacan ku ahaa dhaleecaynta Amiir dhaxal sugaha ah ee waddanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Saraakiisha Mareykanka ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sheegeen in howlgalka noocaasi oo kale ah uu u baahan yahay in la ansixiyo iyo weliba Amiirka.